golaha sare ee dhaqanka SSC waxay maanta idin ku yeereen inay kalmadeen ka yiraahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi waana ku xulnay hadalka waxaanu cadeynaynaa in aan argagixiso ahayn dadka ku shiraya reer SSC ayahooda ka tashanaya danahooda maaraynaya masiirkooda wax iska weydiinaya nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn dhibaatooyinkii hore Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen unbay sii laba jibaaraysaa argagixiso ma lihin argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaankayaga joogana ma ogin waxaan u arkaynaa deeg matri buu yiri wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin inuu u soo marmarsiyoonayo inuu hadhowta weliba dhiigayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaato yiraahdo argagixisa meesha joogtaan ku soo dilaya arrintaasi adduunka waxaanu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada caruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhaysaan ilaa dhaawal ka soo saaro haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jirsiin lahaa isiiya hanoo maqlina annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta ilaahay hadduu kuu roon yahay isagu hadduu og yahayna dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayay inuu yahay inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay annagu waxaan u fadhinaa aya ka tashi waxaan u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn waxaanu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dowladaha dariska aanu la nahay ayaan gaaray dadka iyaga aanu ku filaan karo deegaanka iyaga aanu ku filaan karo insha allahu tabaaraka wa tacaala. واو اسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها